saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaan fiidiyo duubo oo idin soo harfariisto wax kale maaha. Waa xanuun iyo dhibaato ani aad dareemaya caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walbo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi karo waa soo ooyey, intaa rafaadi karo waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo fiidiyoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaan ka yimaadeen, ma fahanteen? Fiidiyogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo eeya oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Fiidiyogan waxaa iga duubay biyoba wuxuu iigu daray kaniin maallaha mise wax daawo waa iigu daray adi. Anyway, fiidiyoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna iga muridkaateen jirino cadeynteedana magaalada Muqdisho taalaa horeba u xiray nimanka, ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira u dirdiro saaxiibadii ahaa, ma fahanteen? Anyway, Farxan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray cidid qaana taqaano. Hadda hadiis marka imaadayna caawo waa arkay fiidiyogii wareegay. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalina ma jirto oo gabar walaashiin ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please please, maanta garab aa idinka ehen ma haystaani, garab aa idinka ehen ma haysto. Gabar la farxumeeyo ama la qasboonin anigu ma horeyn. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo. Walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo, please. Xumaan ha ii fahmin anuu haddaa naag wax anigaa sameeye ahay, please. Fiiri fiidiyoga waa aragtay sax, fiidiyoga naag raaxaysanaysa diracna ma wada, rajistiinna ma wadato, ilaahay baa kugu dhaarshiyey. Haddaa kalaanba beena sheegaya ilaahay baa ijeeday halkan sama uga ma kaco, ma fahantiin? Fiidiyogaana markii hore la igu rakaatiinayay dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro, loosey baa markhaati ka ahay, baabajay baa markhaati ka ahay, mursal baa markhaati ka ahay, wax cusub maaha. Please, garab aa idinka ehen ma haysto. Waa idin baryayaa, please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adigaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ehen ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabo, uwad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado, weligii waa jeclaa, laakiin nacas kasba.